Haweenka Musharaxiinta Golayaashaa wakiilada iyo deegaanka gobolada dalka oo kulan isugu yimid maanta ayaa waxay taageereen barnaamijka Hiil Haween iyo hanka qaranka oo lagu taageerayo musharaxiinta haweenka kaas oo isla maanta gelinkii hore laga daafuray magaalada Hargeysa. Maanta halkan waxaan isugu nimid barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo qaalisan oo aan hore uga dhicin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Habla dhalinyaro ah iyo dumar guurtiya usoo tafaxaytay inay dumarka musharaxiintaas barbar taagaan iyagii oo volunteer ugu shaqeynaya oo aan wax dhaqaale iyo wax lacag toona ka soo gelin laakiin doonaya in ay derbiga jabiyaan oo ay hablaha ee musharaxiinta ay hareere socdaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa barnaamijka magaciisa la yiraahdo Hiil Haween iyo hanka qaranka. Barnaamijka markaad eegto macnaha uu sameynaya waa macnaha aan ka sheekeeyay. Waxa weeyaan maanta dumarku in badan baa la yooyootamayay oo la odhanayay iyaga ayaan raalli isku ahayn, iyaga ayaa iska soo horjeeda, iyaga ayaan isku codeynayn. Laakiin maanta waxaasi way dhammaatay. Dumarku isbarbar joogaan, way isku codeynayaan, way istaageerayaan, dhaqaalaysa siinayaan. Waxaan halkan isugu nimid maanta barnaamij aad u qurux badan oo ay daadihinayaan hablihii professionaliska ahaa ee daayarta ahaa ee aanu maanta rabnay inaan legasi uga tagno ee iyagu maanta jiilka nagu soo xiga ahaa oo maanta inta isa soo xilqaameen la yimi barnaamij qurux badan oo la yidhaahdo Hiil Haween iyo hanka qaranka. Marka barnaamijka magaciisa waa la asiibay, waanaanu soo dhoweynaynaa. Annaga waxaanu leenahay hablahaas Hiil iyo Haween inala garab taagan yihiin. Waa ku weyn annaga weyn motivation bay noo noqotay maadaama inta inoo yeedhin yidhaahdeen diyaar baanu idiin nahay. Waayo cabsi weyn baanu ka qabno inay raggu naga rwaysanayaan baanu moodayna markay leeyihiin haweenku ayagu hay socdayeen sigasi beersan waa dumaraysaa nagu dheeldheelayeen. Maanta hablihii haddaba hormoodkoodii waa kuwa waanaan u mahadnaqaynaa. Kelmaddaydu waa taageerid barnaamijka hablaha dhalinyarada ah aanu ku taageeraynay la yimaadeen ee maskaxdooda ka soo burqatay barnaamijkaasoo ah Hiil Haween iyo hanka qaranka. Runtii annaga waxaynu tustay naruuro nal soo baxaya inay meesha timid sababtoo wax badan baa la lahaa haweenku isma taakuleeyaan laakiin hablahaas haddii iyaga garaadkooda ka timid oo intay isku yimaadeen ay tashadeen ay yiraahdeen maanta haweenkeena sharaxan gobol kasta iyo degmo kastaba ha joogaane waa inaan waxaanu qaban karaynaa aanu qabanno fikirka laftirkiisa ayaaba ah ajar iyo xasanaad ugu jira sumcadna haweenka u soo jiidaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha yaryar ee silqaamay Hiil Haween iyo hanka qaranka. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxay muujiyeen haween isma taageeran iyo haween wax iskuma qabtaantii ayaa albaabka ka saaray. Waxaan soo dhoweynaynaa oon talayadeeda iyo tusaalahayagaba u dhiibanay hableega volunteerka hooyan waa idin soo dhoweynaynaa. Sida aad noo tabtiiman anaguna idinku tiirsanaanaynaa hawsha noo gala noo qabta. Dhammaan howlwadeenadan ururkan volunteerka ku shaqeynaya ee hablaha ah ee isu taagay siday isu barbar istaagi lahaayeen haweenka musharaxiinta gobol kasta ay joogaan iyo goob kastay taagan yihiin dhexda u xidhay sida ay u kambayn garayn lahaayeen hablaha walaalahooda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hablahana waxaan leeyahay mar haddaa maanta dhexda u xidhateen inaa haweenka isbarbar taagtaan taariikhda ayaa idin qori doonta. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.